qoryaal kusoo dhawaadacalin sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar oo kambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey xaliime yare oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda federaalk soomaaliya ayaa afka furatay islamarkaasina sheegtay in xisbiyada dalka ka jira ay isdiiwaangeliyaan islamarkaasina baarlamaanka ay ansixiyaan si loogu baxo kumeel gaarka xisbiyada taasoo macnaheeda tahay xisbi aan ka diiwaangashanin halkaasi ama ay ansixin dowladda federaalk soomaaliya ee baarlamaanka uusan ka qaybgeli doonin doorashada dalka ka dhacaysa taasi ayaa culays weyn keentay islamarkaasina madaxweynaha puntland ayaa sidoo kale usoo jawaabay islamarkaasina sheegay waxa ay sheegtay waxba kama jiraan si kastaba ha ahaatee xisbi kasta oo dalka ka jira haddii uusan soo dhammaystirin shuruudaha islamarkaasina uu ansixin baarlamaanka federaalk soomaaliya doorashada kama qaybgalaya ayaa lagu yidhi haddaba xaliime yaray oo gadaal ay ka riixayaan filla soomaaliya ayaa warbaahinta la hadashay islamarkaasina shir jaraa'id qabatay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xaliime ismaaciil ibraahim xaliime yaray oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada muqdisho ayaa sheegtay in doorashada ay dhici doonto kuna dhici doonto waqtigeedii la asteeyey xaliime yaray ayaa sidoo kale labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ka dalbatay in ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada si ay ugu gudbaan xisbi sax ah oo ay kumeelgaarnimada uga soo gudbaan ugana qayb galaan doorashada horaanteeda ayaa layidhi xaliime ismaaciil xaliime yaray ayaa waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay in xisbiyada sida kumeel gaarka ahi isku diiwaangeliyey ay soo buuxiyaan shuruudaha loogu baahan yahay si ay uga gudbaan xisbi rasmi ah ayaa lagu yidhi sidoo kale waxa ay shacabka soomaaliyeed ka dalbatay in ay ka qayb qaataan xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha muhiimka u ah doorashooyinka la filayo in dhowaan ay dalka ka dhacdo ayay tiri sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa golaha sharci dejinta ay ka dalbatay in ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada oo haatan hor yaalla golaha shacabka si bay yiraahdeen ay xisbiyada ugu gudbaan xisbiyo rasmi ah oo sharciyad u leh in ay ka qayb galaan doorashooyinka dalka ka dhacaysa islamarkaasina xisbigii aan soo buuxin shuruudda uu marnaba kasoo qaybgeli karin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa waxa ay golaha isku dhafka ahi ee sugidda amniga doorashooyinka ka socdeen in ay diyaariyaan qorshahaasi muhiimka u ah sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta ee doorashooyinka dalka ka dhacaya guddiga ayaa waxa ay mahad celin u jeedisay xukuumadda federaalk soomaaliya dowlad goboleedyada dalka ka jira waxa ayna sidoo kale u mahad celisay hay-adaha qaramada midoobay midowga afrika iyo saaxiibada kale ee taageera soomaaliya sidoo kale waxa ay shacabka soomaaliyeed ka dalbatay in ay ka qayb qaataan xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha muhiimka u ah doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka dhacaan dalka islamarkaasina ay tahay mid muhiim u ah si kastaba ha ahaatee xaliime yaray ayaa iminka soo bandhigtay qorshahaasi taasi ayaa waxa ay ka dhalatay qayladhaan aad u weyn islamarkaasina mucaaradka ugu horeeyo madaxweyne dani oo ah madaxweynaha puntland islamarkaasina afka furtay sidoo kalena sheegay arrintani inay tahay mid lasoo dhadhoobay taasina ay macquul ahayn xilliga u harsan dowladda federaalk soomaaliya iyo qof iyo cod ah inaysan dalka ka dhici karin si kastaba haatee shirka jaraa'id ee xaliime yaray qabatay ayaa ugu weyn muhiimadda ay tahay in sharciga xisbiyada ay ansixiyaan baarlamaanka federaalk soomaaliya islamarkaasina meeshaasi loogu gudbo meeshaasi ayaa lagu kala hari doonaa islamarkaasina xisbi waliba oo soo buuxiya shuruudaha haddii uusan soo buuxinin waxaa gefi doona doorashada soo socda tusaale xisbiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsamo kala haddii uusan soo buuxinin shuruudaha guddiga ugu baahan yahay waxaa meesha ka bixaysa inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada ama xisbigiisa isku soo sharaxaan sidoo kale xisbiyada waaweyn xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed rag aad u fara badan islamarkaasina midoobay ayaa sidoo kale jira madaxweyne dani ayaa sheegay intaasi ay tahay mala awaal islamarkaasina ay doonaysa dowladda federaalk soomaaliya inay isdabmar siiso wax waliba oo doorashada ku saabsan sidoo kale wararkii horey soo bixi jiray maalmihii lasoo dhaafay ayaa sheegayay in dowladda federaalk soomaaliya ciidamo 5,000 ah u tababaran ay geyn doonto goobaha codbixinada laga diyaarinayay kuwaas oo la sheegay in lagu soo tababaray dalkaasi eritrea si kastaba ha ahaatee waxaa la leeyahay ciidamo eritrean ah ayaa ku jira xataa islamarkaasina ilaalin doona meelaha ay doorashada dowladda federaalk soomaaliya ku qabanayso si kastaba ahaatee wararkan xiga ayaa kusoo tabin doonaa isqabqabsiga doorashada dhinac walba ay u dhacdaba dhinaca kale bankiga soomaaliya magaalada muqdisho ayaa sheegay in soomaali badan 200 million ay ka qasaatay bankiga dhexe oo ku dhawaaqay 200 million ayaa laga lumsaday muwaadiniintii lagu qiyaamay ayaa layidhi forecast islamarkaasina warbixin soo saaray war-saxaafadeed kasoo baxay bankiga dhexe ee soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah
shirkadaha ka ganacsada forex-ka ay lunsadeen hanti ku dhow 200 milyan oo dollarka Mareykanka oo ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho ugu badnaayeen. Bankiga ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kal hore u jeediyeen digniino ku aadanaa khiyaanada, lana caddeeyey inaysan kooxahani ahayn shirkado ka shaqeeya sarifka, isla markaasina aysan ogolaansho ka haysanin bankiga dhexe. Ayaa yidhi si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ee bankiga qaybtaasi ayaa sheegtay ku dhawaaqday 200 milyan oo laga lunsaday muwaadiniintii halkaasi joogay. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu soo sheegay wareegti ka soo baxday, isla markaasina sheegan in horey loogu digay dadkaasi Soomaaliyeed inaysan lacagahooda gashanin halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in ay lacagtaasi khasaartay. Dhinaca kale, Itoobiyaan ayaa lagu eedeeyay inay gudaha dalka Soomaaliya dib u soo galeen ciidamo xooggan iyo gaadiid hor leh oo Itoobiyaan ah ayaa jimcihii soo galay gudaha magaalada Muqdisho gudaha magaalada Soomaaliya kadib markii ay kasoo gudbeen magaalada Jigjiga. Ilo xog ogaale ayaa xaqiijinaya in kolonyo badan ay boqolaal askari ah saaran yihiin ay soo gudbeen 48 saac ee ugu dambeysay ama la soo dhaafay gudaha Soomaaliya soo galay. Ciidamada oo ku wajahan qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka waxaa dusha uga qornaa midowga Afrika dowladda federaalka ah AMISOM iyo xataa Itoobiyaan ma jiro cid ilaa iyo hadda ka hadashay ujeedka loo keenay ciidamadaasi aad ku hubaysan. Arrintani ayaa dhalisay shaki weyn oo mar haddii inta dooxada ku timaada iyo Itoobiyaanka ahi ay ka badan yihiin inta sida koofiyada AMISOM wato iyo ciidamada Itoobiyaanka ay ciwaan u noqday in loo adeegsado caburinta dowlad goboleedyada iyo guud ahaan federaalka ee hirgelay Soomaaliya, ayaa yidhi. Warbixintani ayaa waxaa lagu sheegay markii laga soo tago taariikhda gumaysiga Itoobiya, dagaalo iyo loolan qarniyo badan dhex maraya labada dal, haddana Addisaba kuma shaqeyso sharci mana ixtiraamto deriska wanaagga iyo madax banaanida Soomaaliya, ayaa yidhi. Itoobiya waxa ay Soomaaliya iska dhex joogtaa tan iyo 1996, inkasta oo ay xamar timid iyadoo ay Mareykanku taageerayaan horsocodkana TFG-gii xilligaasi ka mid ahayd AMISOM ilaa iyo markii dambe lagu daray Janaayo 2020-keedii 2014-ka, waxaana la shaaciyay tiro ahaan 4,000 in ka badan ama isbeddelna kuma dhicin, ayaa yidhi. Laakiin tirada saxda ah ee uu joogo waxaa lagu qiyaasay in ka badan 15 oo askari oo 11,000 oo ciidamadaasi ahay ka mid yihiin AMISOM, waxayna si sharci darro ah ugu howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya, ayaa yidhi. Sektor 3 oo ahaa qaybta madaxa looga dhigay Baydhabo ilaa Baledweyne iyo qaybo Gedo ah waxaa lagu talagalay tiro ahaan ciidankii AMISOM ku jira ilaa Baydhabo aan Baledweyne, ayaa lidi. Ciidamadaasi kontir sektor 3 oo u jooga waxaa sharci ah qayb joogta Baydhabo, halka ay ciidamada kale ay iskeed u geysay Buurhakaba, Bardaale, Qansax, Dheere, Diinsoor iyo Bay oo ah xudur waajid iyo ceel barde oo bakool, ayaa yidhi. Iyo bakool intaasi kuma koobna, ayaa yidhi. Ciidamada Itoobiyaanka ilo xog ogaale ayaa xaqiijinaya in ciidamada Itoobiyaanka aan qayb ka ahayn AMISOM ay sidoo kale joogaan sektor 2 oo labada jubba ahay oo Kenya ay madax ka tahay, sektor 4 oo Hiiraan iyo Galgaduud oo Djibouti ay joogaan, iyo intaa iyo xataa waxaa yidhi sektor 5 oo shabeellaha dhexe oo ah Burundi loo dhiibay. Inta badan Itoobiya waa ay joogaan qaybaha ka mid ah AMISOM, ayaa yidhi. Dowladda Federaalka Soomaaliya halkii ay xakameyn lahayd ciidamada Itoobiyaanka aan kana saari lahayd dalka kuwa sharci darrada ah, waxa ay dhiirigelinaysaa qaar cusub yimaadaan, isla markaasina ay adeegsato sidii ay dhacday markii ay la dagaashay Mukhtar Roobu 2018-kii, doorashadii Axmed Madobe 2019-kii, xiisadda Baled Xaawo iyo doorasho Galmudug ayaa 2020-ka. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadani iminka kusoo qulqulay gudaha dalka Soomaaliya ayaa iminka madaxweyne farmaajo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonayaan inay arrimahooda ku fushadaan, isla markaasina markii ay 4 sano oo cusub ay arrintaasi ku geysadaan ayay rabaan in halkaasi ay Itoobiyaanka qaarkood ka saaraan. Si kastaba ha ahaatee, 4,000 oo sharci darro ah oo aan u diiwaan gashanayn ciidamada AMISOM ayaa joogaale leeyahay. Ciidamadii iminka soo galay dhinacaasi iyo Gedo ayaa waxaa la yidhi aad u hubaysan yihiin, sida sawirada laga arkay gawaari aad u waaweyn ayaa lagu ximbaariyay gawaarida kale
ee taraagyada ah isla markaasina la keenayay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM madaxdooda ayaan weli ka hadlin ujeedada ay u soo galeen ciidamada Itoobiyaanka ee hor leh gudaha dalka Soomaaliya. Si aan loo fahmin gawaarida, ayaa waxaa lagu qoray UN oo keliya waxaa lagu qoray AU, taas oo micnaheeda tahay in ay ururkani AMISOM ahaan u soo galeen isla markaasina lagu qarinayo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawanaysaan daawada nala joogta.